kulan wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka xogta dunida oo kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee daily haysta. Xogtani waxaad ku dhageysan doontaan waxa dhamaaday xilligii reeraynta ee dagaalka Ukraine ee Mareykanka, waxaana dhow guusha Ruushka dagaalka Ukraine oo galaya marxalad cusub oo ah tii ugu khatar badnayd tan iyo bilowgii dagaalka, iyo masiibada Yurub ay la kulmi doonto bilaha soo socda, iyo xogo kale ee idin soo gudbi doonaa. Qoraaga caanka ee Mareykanka Thomas Friedman wuxuu sheegay in dagaalka Ukraine uu qarka u saaran yahay inuu galo marxalad cusub oo ah tii ugu khatar badnayd tan iyo bilowgii dagaalka, isagoo tilmaamay inuu soo hagaagayo guulaha ee ciidamada Ruushka marka loo eego waxqabadkooda liitay bilowgii dagaalka, kaas oo lagu dilay kumanaan askari oo Ruushka ah. Muqaalkani ee wargeyska New York Times uu ku qoray khabiirka Mareykanka Friedman wuxuu iftiimiyey inuu aaminsan yahay in dagaalku uu wajah cusub galayo, inkastoo khasaare uu soo gaadhay ciidamada Ruushka oo ku waayay askar badani iyo jeneraallo intii dagaalku u socday. Wadaaga adka ee Ukraine ee ururka NATO ayaa hadda ka daalay saameynta dagaalkani. Wuxuu sheegay in dagaalku uu qayb ka qaatay sare u kac weyn ee ku yimid qiimaha gaaska dabiiciga ah, shidaalka iyo cunooyinka Yurub haddii xaaladdu ay sii socoto xilliga jiilaalka. Khabiirku wuxuu sheegay in qoysas badan oo ku nool Yurub ay wajahi doonaan kulayl iyo cunto yari waqtiga jiilaalku waa saaxiibka Putin. Sidaas awgeed, khabiirka Mareykanka Friedman wuxuu aaminsan yahay waxa ugu yaray istaraatiijiyadda jiilaalka ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taas oo kasoo horjeeda istaraatiijiyadda ee xagaaga ee ay gaadhay NATO. Jiilaalka ayaa waqtiga qaboobaha wuxuuna dhacaa dayrta kadib iyo ka hor guga. Qoraaga Mareykanka ayaa sheegay inay caddahay in Putin uu diyaar yahay inuu sii wado dagaalka Ukraine, isagoo rajaynaya in sicid bararka sare ee tamarta iyo qiimaha cuntada sare ee Yurub ugu dambeyntii kala goyn doono NATO. Friedman wuxuu aaminsan yahay in Putin uu guul ku gaadhayo dhowr arrimood ay ka mid yihiin heerkulka ee Yurub oo hoos u dhaca xilliga jiilaalka marka loo eego sida caadiga ahayd, iyo hoos u dhaca ku yimi saliidda iyo gaaska caalamiga ah ee qiimaha tamarta sare, iyo koronto la'aan joogta ah talo dhowra oo ka tirsan Yurub sababtoo ah tamar la'aanta awgeed. Tani waxay u badan tahay inay ku khasbi doonto, ayuu sheegay khabiirku, xubnaha NATO ee Yurub si ay ugu cadaadiyaan madaxweynaha Ukraine Zelensky inuu soo gabagabeeyo heshiis uu la galo Ruushka nooc kasta uu yahay si loo joojiyo dagaalka. Putin waa inuu sheegaa askartiisa daalan iyo jeneraaladiisa kaliya inay sii wadaan dagaalkani ilaa iyo jiilaalka. Qoraagu wuxuu aaminsan yahay in yoolkani Putin uu yahay mid saxa, sida warbixin uu daabacay wargeyska New York Times isbuucii hore oo lagu sheegay in saraakiisha aqalka cade ee cabsi ka qabaan wareegga cusub ee cunuqabateynta reer Yurub ee lagu doonayo in lagu xadido qulqulka saliidda ee Ruushka ee Yurub dhammaadka sanadkani. Waxay horseedi doontaa koroka cusub oo ku yimaada qiimaha tamarta, taas oo noqon doonta dharbaxa cusubi, waxaana sidoo kale ay abuuri doontaa hoos u dhac weyn oo ku yimaada dhaqaalaha Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Dhacdooyinkani soo socda ayaa sidoo kale laga yaabaa inay uga sii daran tahay dhibaatada ba'an ee cunnada ee haysata wadamada dunida. Isla warbixintani ayaa sidoo kale tilmaamaysaa in dadaalka NATO iyo midowga Yurub ay ku doonayaan inay ku yareeyaan ku tiirsanaanta saliidda ee Ruushka ee loo dhoofayo Yurub ay keeni doonto sare u kac ku yimaada qiimaha saliidda oo ku dhow $200 halkii foosto ama ka badan. Qiimaha gaaska dabiiciga ee Yurub ayaa kor u kacay 700% tan iyo bilowgii sanadkii hore, taa oo keentay in qaaradda Yurub ay qarka u saaran tahay hoos u dhac dhaqaale. Maqaalka New York Times ayaa sidoo kale xusay NATO xeeladaheeda ee waqtiga xagaaga si ka duwan istaraatiijiyadda jiilaalka ee u ciyaarayo Putin.
qoraaga Friedman wuxuu aaminsan yahay in saraakiisha NATO iyo Mareykanka iyo Ukraine ay ku fakarayaan caqligal kale. Haa, jilaalku wuxuu noqon karaa cadowgeenna, laakiin xagaaga iyo deyrta ayaa laga yaabaa inuu noqdo saaxiibkeenna haddii aan waxyeelo weyn u geysan karno ciidanka Putin ee daalan ka hor intaan la gaadhin waqtiga jilaalka. Taas oo qoraag u sheegay in NATO ay dhagooda saadaalinayaan in ugu yaraantii ay keeni doonto xabad joojin ka hor intaan la gaadhin xilliga jilaalka ee Putin. Waxaa kale uu aaminsan yahay qoraagu in istaraatiijiyadani aysan sidoo kale ahayn mid xuni, sababtoo ah Putin ayaa laga yaabaa in hadda uu wax ka qabtay bariga Ukraine, laakiin qarash aad u sareeya ayaa uga baxay. Sida falanqeeyaal badan oo military ay muujinayaan, ciidamada Ruushka waxay lumiyeen qiyaastii 15,000 oo askare in ka yar 5 bilood gudahood oo dagaal ah oo ah mid la yaab leh. Tirada dhaawaca ayaa laga yaabaa in ay kala jabaran tahay in ka badan tiradaasi, waxaana la burburiyey ilaa iyo 1,000 taangi oo Ruushku leeyahay. Qoraaga Mareykanka ah Friedman ayaa sheegay in Putin aan waqtigan haysan ciidan ku filan si uu isugu dayo in dagaalkiisa uu u wareejiyo Odessa si uu uga soo rogo kacdoomin dhinaca badda ah oo ka dhana Ukraine, si dhaqaalaheeda uu hoos ugu sii dhaco. Waxaa kale oo warbixinta lagu xusay in Putin uusan doonayn inuu kordhiyo askariyeynta, sababtoo ah taas waxay muujin doontaa wax ka dugan waxa uu ku sheegay howlgalka military ee gaarka ee Ukraine, waxaana ay muujin doontaa dagaal weyn. Friedman ayaa sheegay in caddahay in NATO ay rajeynayso in militariga Ukraine ay isticmaali karaan hababka cusub ee gantaalada casriga ah ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo M142 si ay waxyeelo ba'ani oo dhinaca sayda ay u gaarsiiyaan ciidamada Ruushka. Inta lagu jiro xilliga dayrta ee aan la gaadhin waqtiga jilaalka ee guusha Putin, iyadoo NATO ayna weleyso intaas ay horseedi karto in Ruushka uu lumiyo dhul ballaadhan oo gacanta uu ku hayo, waxayna keeni kartaa in madaxweynaha Ruushka Putin uu aqbalo xabad joojin iyo in maxaabiista la kala beddesho. Xaalado wanaagsan oo keeni doona inuu aqbalo Ruushku dhoofinta cuntada ee Ukraine, kuwani waxay gacan ka geysan lahaayeen dhimista sicir bararka, sidaa darteed waxay yareynayaan cadaadiska xulfada Ukraine ee Yurub. Qoraag wuxuu rumaysan yahay inaysan jirin wax calaamada ah oo hadda muujinaya in Putin uu diyaar u yahay in la soo gabagabeeyo heshiis nabadeed oo kama dambaysa, laakiin waxaa suurtagal ah in la helo xabad joojin iyadoo loo marayo xaalada aan kor ku sheegnay, taas oo noqon doonta nafis yar oo wadamada Yurub iyo suuqyada dunidu ay dareemi karaan. Friedman qoraaga Mareykanka ayaa maqalkiisa ku soo xidhay marka loo eego sababahani. Dagaalka Ukraine wuxuu qarka u saaran yahay inuu galo wajiga ugu khatar badnaa tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka bishii February, waana mid ku salaysan istaraatiijiyadda Putin ee jilaalka oo ka soo horjeeda istaraatiijiyadda xagaaga ee NATO.